wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk soomaaliya mudane biixi iimaan ceega ayaa wuxuu ku casuumay shirka horumarta maaliyadda ee m f ta iyo dowlada soomaaliya ergega gaarka ee dalalka bulshada bariga afrika mudane cabdsalaam hadliya si uu faahfaahina uga bixiy faa-iidooyinka dhaqaale ee uu leeyahay kubiirasta ururkaasi wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk soomaaliya oo muddooyinkan dadaal ugu jiray sidai loo kabicin lahaa daqliga gudaha iyo ka qaybgalayaasha shirirka ay ugu horeeyaan mataliyaasha i m f iyo bangiga adduunka ayaa ka dhegeystay mudane cabdisalaan hadli warbixin kooban oo ku faahfaahiyey faa-iidooyinka dhaqaale ee dowladda iyo bulshada soomaaliya ay ka helayaan ururka bulshada bariga africa soomaaliya oo ku taala deegaan ahaan dhul istaraatiiji ayaa alla ku maneysan nimcooyinka ay kamid yihiin xoolaha beeraha kuluumaysiga iyo ganacsiga xorta ah ay bulshada soomaaliyed ee caanka ku yihiin mudane cabdisalaan hadley ayaa sheegay dhinacyadaasi haddii ay helaan maalgelin sax ah in soomaaliya ay ka faa-iidi doonto waxsoo saarka gudaha oo dalalka ku bahooba bulshada bariga afrika qaarkood ay baahi u qabaan wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk soomaaliya mudane biixi imaan ciiga ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan dowlada soomaaliya ay ka go-an tahay horumarinta ilaha dhaqaalaha taasoo uu ku tilmaamay mudnaanta koowaad si loo gaara isku filaan maaliyadeed horumarinta ilaha wax soo saarka dhaqaalaha sida xoolaha beeraha iyo kulomaysiga waxay ka qayb qaadanayaan sar uqaadada daqliga gudaha oo hadda ku tiirsan dekeda iyo garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho